qayb qaado wajiga labaad ee dhismaha jidka dowgacad kaas oo ah waqtigan jidka isku xidhaaya magaalada Hargeysa iyo deegaanka Ceelsheekh dhererkiisuna yahay 105 kilometir horumarinta iyo dhismaha wadooyinku waa furaha guusha ee dalkeena hadaba muwaadin ka qayb qaado taariikhda furan oo noqon mid wax ku darsada wadada isku xidhaysa Hargeysa iyo Ceelsheekh dhererkeeduna yahay 105 kilometir ku hagaaji tabarucaaga akoonka dahabshiil oo ah 2680 ever ama basad 4733993 waxaan baa ku dirayaa dalka horumarkiisa iyo inta jacal danaha guud inay door ka qaataan guud ahaan rag iyo dumar daayarta iyo waayeel dariiqa in laga dhigo laamiduuga ku anfaca ilaa waa daruuri iyo qalab daamul iyo xoog duuya socota iyo lacag qofka wuxuu ku dari karo waa inuu ku deeqaa dibadda iyo gudaha ba dadweyne u dhammaantiin dardar geliya hawshooda calada ka joogsada dadaal iyo isku xidhnaan lagu daadaheeyaa degdeg wax u dhammeeye qofnayuu dib uga dhici